خلاف بحسن وصو كره دحق لي مامور قبلت كبولان يد ولد الحي صوماليا نقال كي جوج عدي لاسعان حال دي سو ماشي اي مريسو مدح وينها دالك كينيا ويليام روتو شيغي صوماليا نيسن دول دي كجرنين يو وزارة داري ما هدبو دو إلا إيا حاتن أرنتاس أنك جوابني سيقارة وحنو دي الستابي دورنا خطبالي مدح وينها حسن شيخ محمود وشالي تكجيز شي مسكيد كيا لما قال هذا مغدشو تاس او بدلان كعريسي مدح وينهو مقربو ليه هاي سكر درا الوايستا وطبعا سيانو كي يجي دورنا برنامج كان هدي لايلا دوا برنامج كان غرفين تجيز كأفريكا اتدوا الله أمباستور محمد عالم أي ألعب إلى فرنقية وطبعا أدسو حرابي سمرهان تاسنا دور ويك هو ذاك مغراك دي مركو وقولك بركيسن وعبادة تجي أمباستور وكسور ويني ورالك واكو سلام عبد الحفيظ عدقي تيم كاغاس بريت سومالي تي في داودياشا دغستياشا وعليكم السلام سلام تسلام كا سلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته سو نوقد ونكسن هدي امباستور ان مركو هو كو بلون انت انا ارمها سومالي دو ايمانين ويليام روتو سومالي و غفي اللي هي سومالي دو وحي لهي وابا كرو يا كيورو كان بانورون هذا روح موقتا ان او مو فاونديشن مركو كان لاي او سيت فوس او شاغي دولت اني سن سومالي كجرنين انا سومالي على الدوله اللي مدحينا له دورتين ان مالين بمالين تكدميسنا كسو كبنيسه ظروفه سو مري حمد لله روح وي بتقانا مدحينا ويلي روتو وحي لك سياسة يا هذا الكلام ايش على قلي او مشاكل كنت انا افر دول دول افريكان يونيون هيبو يري او يودن بيين دول دي كوفرت السودان حتى لو حلي هي متقانا ما هي نو دقالي ان كو حلين كرنو دلالك فشلمي في الصومالي وكل الدول اللي كبرتوا مدو انت عصو صناعة مركز 80 مليون من سنة كان صينو وعلم أفريقيا يونيو يكون حوجنو وأنك أنا هي هذا سيف هذا مشي وهي هذا الشيء تاني العقد بحيان إيه أما هنقدر إيه يود أما هنقدر قرابة مدوبي أما هنقدر وورلد بانك أما هنقدر أي مفتا بركا إيه حقيقة جرتوي الصومالي الدول اللي كبرتوا ما حد عيلة إيه دتك الصوماليين عروف لقيا هنو حن موادنك يوضنيك حاجة ها موادنك يدلك وحوري موادنك فكان الصومالي يقول كل شيء سو موادن يا صومالي موادن ها حتى يدخل ما كان كل شيء 4.5 ده 4 حقوق المواد كما يلا لينكر ما كان وإلا هلا كو موادن موادن كان مركب وحصمين يا دستوركي وحصمين يا دلكي وحصمين يا هرمركي فكان الصومالي يدير تيجي الصوماليات أيام إلا يبرمكي سجاشن يكو دي بلعبي إلا هدتك الصوماليات وحصولنا في الأيين عاد فتح قبيلة جوتش الدمير ولا سكوه يستع. بكا ويليام وقرنا يا كونفليكت جاس شرط بضم بكيل وقبتي. بكا نبكا سكجرة. مركز فيرزيت إثيوبيا أكتب وحيل اسمه راعي تجري جاي منطقة أنا مامل كأبي أحمد. حتى لو هذا المال قسمي. هير وحي مرة يسمى راحي مامل قبل هذا إثيوبيا بغضان منطقة أنا مقالة دي حاسمة ده هاي تجري جا. وحوي منطقة أنا عجيب وحاء منطقة أنا شيء سو وبكل قصة القصة ما يعني مليشيو ينكي. بكا و ليبيريا اوكته رواندا اوكته بروندي بعد اوكته سيراليون بعد اوكته فكان دكتور سو معاك خلد مركا نعيب وصال وقوا معها الدكتور الصومالي وإني كل شيء كو إن أي دني كده حيص صومالي موادر أو عدد صوماليات واللي بقى أو إني وضع الله أو الدستور سبعة ستة مركا هذا هو اللي مروت وأقوى فصلت الصومالي دول دكتور جل أنا وحنكو الله يا سياسة اللقى شيء وعلى جاي بقيرة اللقى شيء صومالي دول ده waxay u baahan tahay inay hesho Soomaali dowlad muwaadinka Soomaali ilaalisa kama jirto saasan waxaan u dhigayaa muwaadinka Soomaaliyeed ilaa hadda iskuul ma haysto waxbarasho ma haysto abni ma haysto digraasho ma haysto waxa xuquuqda muwaadinka muwaadigu ila fahmi kartaa muwaadinka muwaadinkii Soomaaliyeed ayaan haysan wax uu ku badbaado maalul kasta barakac ay dhibaato jirto marka taasan u arkaa inay siyaasada la gashay ee dibka arinta u baa wax weeye maxaan ka baran karnaa oo aqiraa maxay dad ka baran karaan way aan adi hada ma tan taa dowdii qodobkaas aan kubad oo aan William Ruto ku yeegayna waxaan jecelayna ra'yigiina ka dibtaan oo gorfaynta geeska Afrika barnaamijkan ee soo wala soo dhawaada marka soo dunida ka joogtaan ama soo hadii aan qodobkaas ka gudubno aan dagaalkii laas aano wali gooj jacwaal score fadhiya aan inkastoo maalmihii la soo dhaafay aan dhowr iyo toban kii shoor soo dhaafay dagaaladii waaweynaa dib ku daadanayay ay san dhicinin wax la soo dhaweeyayna ay tahay waa maxay waxa la isku hor fadhiyo oo wali siyaasad iyo wada hadal iyo walaal wax loogu xalin la'yahay waxa weeye mid taqaana
دود مد يسعود دود نسعودي سومالي لان يدبات هذا حسبي هذا هذا واحد تبي سومالي لو اللي هي سيل وهلا وركا أرنت الله سعارات مشاكل كده تاجن هذا واحد مد أرن كلو إن لقى عجز ك قلبيت كسومالي لقى فرق كرا خلاف كلا إلا اللي يعدي ويعدي وحدود ك ولا حي جيبوتي سومالي لان إلا سيلع إلا منطقة لوهايا إلا محوها بورما وركا دينا عن حدود كإيتوبيا سومالان قلبيت كحيقة مركات واحد مدة المنطقة إيه اللي هي أوغاسكي منطقة إن صبر رومبا يمد مركا وحاصل لن وحاول دور شوين كيد داهي ما أركان وحي سيستم كيد دول إن بدي سومالان أيا وح النقضي سيستم دول التاجن تاي مركات ضد كيبا شغال عام بقى كترتا نباتات دقار حما كترتا وحيال بدل ما كترة مركا إيضا حلكي الأسعار اللي صار قرن له ومن التبي سولوشن كيد وحقوق الوقا بواي أي هذا نعم كلام واحد اللي يرسل كان كتر صن بيلها بور من دقاء ما صبر رونتا أيك واحد اللي ينن الله هيبقى تذكر يبرعه وبغربون قرابة بيجين وصوص صحافة ذكر الشيء بركة هاد واحد مود مشاكل سومالي لان إن هذا أي مشاكل كي تاني ناحس بيد ويسكون بدل يو مشاكل قبائل لا تعسنا يقتر قطعي وذا جرك الدقراشة سومالي لان وايه ان هدي اي نوع رنت عن قلبات كارتك التاجن een way dhacdaa hadda kor waxaan xusnaa nin yaroo dhalinyara oo nin askari ah oo ku jiray jaamacad dacamuud korkeeda iyo maqaar albaabkeeda waxay ahayd wada hadal baa lagu xaliyey eheladiisii ayaa timid marxuumka waa la soo gabagabeeyey maxaa keenaya kacdoon in la dhaliyo bulshada la kiciyo la yidhaahdo tolbeelaye warkooco dhiig la daadiyo oo markaas wax si tartiiba lagu xalin karay qalalaaso iyo dhiig daata iyo qabyaalada aan lagu xalin وحكينا يا ولي عبد الحفيظ وحكينا ما دام حس بيده لقى صوت دورتي واعتقد حل بن ابيب وارت صحف دعان وياي حل بن عبد الصغر واعتقد قدوميها منطقه ان قراه وكيل هذا وضني حس بيه وضني ما دام ان اللي يسوي او دوده وسو جيدي قوليال وفري واحد مود واحد هذا هو السياسه نمنك هالدور كو بيش صبرون اياد مود حد ان اللي محندور ان إن الفرن كلو سياسي كفر أو موسى العلاي سارنو بركا إنت سياسيون صحافة كهر ليان وإلي إن دباتين باترتا موسى كان بو وضع كان بو سمي هذا وحو لشرا يا محلوة ها لبضا أقل كولن كلا وضع أقل باسو صعوي قام أموي كوحيقا حل دبانا اللود دي سيدا قبيب وكل اللود دي نوكا قيب قلو وحيا لها سكينة يا هدي مركي هوري سومان لو دلي هي حسبيادو اي حليل هايين oo ay doodo dhamaan leh doorasho mid xil la qaban leh marka waxaan moodaa inta muuse joogo in mushkiladda Soomaaliya ay qatar ku sugantay muuse inuu qatar ku yahay jiritaanka iyo wada noolashaha bulshada reer Soomaaliya oo muddo soo socday saas waxaan arkaa inta falan qeynaha waxaan dhacay in kulku muddo soo socday ceer gaab ka dhacay Hargeysa ka dhacay waxaana waa mushaakil siyaasadeed way oo ah hal door badan oo talada wax ku lahaa ayaa loo diiday inuu hadlo ama uu ka hadlo arrinta jirta ee waxaan kale ee xalka siyaasadeed waxaa la fiirin karaa barbakor muuse inuu ogaado in dadka deegaanka degani ay hal doorkooda dhageysan karo marka ilaa hadda janam ay ka hadlaan oo la dhageysan ma haystaan waa gartay waxaan rabaa inaan naga soo kooyna aan arrinta doorashada Soomaaliland intaanan dib ugu noqonin mar kale aynu eegno gooja cadawli oo isku fadhiya maxaa loo la'yahay in lagu soo gabagabeeyo arrintan siyaasad iyo walaalow maxaa taagan muddo dheer bay soo socotay ma laga yaabaa sida dadka qaarkood ay leeyihiin muuse doorashada inuu qabto dooni maayo inta xaaladda laascaana ay taagan tahay ugu horreba inuu tan laascaano marka hore laga falxasho oo la soo gabagabeeyo markaa kadibna doorasho uu aado ayuu muuse doonayaa oo laba arrin isku barkan weeye mana horumarin karo arrinta ku saabsan doorashada dadka ra'yiga qaba ma se wartay waxa weeye marka hore arrinta laascaanood ama gobolka dhan ee mintaqaadna sool iyo mintaqaadna hawd ama beesha dhul bahante haddaan dadka aan istoos uga hadalno dhibaatada muuse fursad siyaasadeed muuse in beesha dhul bahante waxa garoodkoodii baa hadlay xildhibaanadoodii baa hadlay guddoomiyihii aqalka wakiilada oo laga soo dudo la socod baa hadlay garaadadoodii baa hadlay qof kasta wuu dareemayaa qof kasta oo aan qabyaalad ka fogeyn oo xaqiiqdii wax weeye beeshu way hadashay marka hadday hadashay in fursad siyaasadeed la siiyay ahayd marka military ahaan muuse uu ku xalin kari waayo lascaanood waa la ogaaday military uu ku xalin waayo dadkan kale ee mataqaana colaadda bulshada ama waxaan leeyahay warbaahinta bulshada isaga marinaya
waxaas xaqiiq ma xaqiiq saxda waxa weeye muuse wuu diiday inuu beesha dhul bahante waxay soo jeediyeen ah war ciidamada oog naga geey oo aan wada hadalno taas ayaa meesha ka baxday. aad iyo aad oo baasantaa daawad yar. waxaa noo soo socda khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe. inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay haba yaraatee wax khilaaf inaysan ka jiranin dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland, shacabka iyo dowladda dhexe Soomaaliya inaan xumaan ka dhexaynin iyo isfahan la'aan midnaba, haddana waxaa muuqata hadalkiisii maalintii Jimcaha ee shalayta uu madaxweynuhu jeeshay in uu aad iyo aad u taagtaagsaday in aan markaas wixii 24 sano la dhisayay aan la burburinin. balse marka hore gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa 5 xubnood u saaray dib u eegis dastuurka in lagu sameeyo oo markaas axsaabta la badiyo, meesha hadda 3 ay ka yihiin la badiyo. marka hore arintaasi aa aragtaa maxaa haatan kusoo beegay? ma arrin doorashooyinka salkula oo waqti dheeraysi sal ku haysa, mise 3 qoys 3 xisbi aan idhaahde ka badan maamul goboleedkan waa qaada xilligii ku habboonayd ayaana la daah furaya? soo dhawo. marka waxa weeye xaqiiqda saxda waxa ah inaanay suurtagal ahayn in diiwaangelin doorasho hal qof iyo hal cod ah inay ka dhacdo. maxaa dhacay dadka reer Puntland 24 sano ay Puntland jirtay ilaa hadda ID ma haystaan, ID caddaynaya inaad Puntland sugnaa ku sugan tahay, address aad ku leedahay, aad reer Boosa tahay, reer Qandala tahay, reer Qaxda tahay, reer Galkacay tahay, reer Galow tahay, ma haystaan tirakoob, ma haystaan. marka waxa weeye waa fursad siyaasadeed oo sicidani ayaad moodaa inuu project maadaama uu waddanka joogay waxbuu daalinaya, waa siyaasad dad ku daalinayo, waxbuu daalinaya. tan xaqiiqda ah ee aqoon ahaan markaan u fiirino waddanka haddaanu tirakoob lahayn, haddaanu sugnaan lahayn, hadduu warqadda caddaynta deganaanshaha aan jirin lama samayn karo. tan labaad waxaa kaloo ah dhaqaale intaa laga yaa keenaya, waxaa kaloo ah furimo ayaa furan, dagaalka Al-Shabaab baa furan, khilaafka Soomaaliya Puntland baa jira oo ah mataqaana in beelihiisana ra'yi ahaan kula qaybisan yihiin, in beelaha sool ku kala qaybisan yihiin, mashaakil Galkacay ayaa jira galmudug iyo mataqaana Puntland, waxaa jira mashaakil hoose oo ah in kuraasta beelada aan marna Puntland aanay reform ku sameyn xildhibaanada, mashaakil kalea jira oo ah inay xisbiyadii uu ku degdegay Siciid aanay doorashadii iyo golayaashii la doortay aanay guul aanay ka keenin wax guul ah oo taaban karo. marka waxaasoo dhan baa hor yaalla. marka gudoomiyaha baarlamaanka Siciidan waxaan u arkaa anika falanqeyn ahaan waxay wadaan game ciyaar oo dadkay daalinayaan si marka doorashada uu arko marka meel kale laga bixi wayo yiraahdo okay hadda beeluhu soo qaybiyaan xildhibaanada, markaan uu isagu xildhibaanuhu og yahay uu keensado. marka anigu waxaan u arkaa waa kaarto siyaasadeed oo Siciid uu og yahay inaanay Puntland ka suurtagelin doorasho hal qof iyo hal cod. waayahay waxaan ogeyn in doorasho tijaabo la sameeyey oo 3 degmo laga sameeyey, dadku ay kiyu u galeen, beesha caalamku ay sheegtay inay si qurux badan u dhaceen. hadii Siciid Cabdulaahi Deni markii ugu horreysay abid uu ku guuleystay inuu arrintaa fuliyo 50 sano kadib doorasho qof iyo cod ah oo Puntland ka yagleelo, maxaa diidayay in la ballaariyo oo meelaha kale la geeyo oo ay tusaale u noqoto Soomaalida kale, gaar ahaan dowladda dhexe, in maamul goboleed uu isku dayi karay inuu wax qaban karo, dabadeedna yaysan sidii la rabayba noqonin, laakiin ay dhaanto nidaamkii 66 nin ay soo noqon jiray lasoo xuli jiray? waxa weeye dastuurka Puntland ay leedahay intaan doorashada la gelin reform laguma sameyn xisbiyada oo ah xisbiyada hadda waxa uu leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka loo fariisto. marka waxaan dastuurka aan marka hore aanay baarlamaanku aanay reform u sameyn oo aanay fiirin xisbiyadan sidee ma gobolka Nugaal baa hal xisbi leh, ma gobolka Bari baa xisbi leh, ma gobolka Sool baa wax leh, say Puntland ma gobolo qaybsan tahay. marka aniga falanqeyn ahaan waxaan u arkaa ilaa doorashadii hore dhacay inay feeg ahayd ee laga 3 tijaabo ahayd ee tijaabo dastuuriya ma ahayn. waxa hadda madaxweyne Puntland wuxuu ku joogaa dastuur buu ku joogaa, wuxuu ku joogaa hab beel qaybsi ah oo dastuur ku qoran. waxaa lagu dhaariyay dastuurka Puntland lagu dhaariyay xildhibaanadaasaa doortay inay 16 xildhibaan yihiin maranaya. marka waxaas unba ay ku iman kartaa doorasho kale ama qaab kale in dastuurka la mariyo xildhibaan la mariyo. marka waxaad moodaa wariye Cabdixafiidow inay wax ka khaldan yihiin institution ee Puntland ku socoto iyo wax kaloo ah NGO. marka waxaad moodaa hawl NGO la wadaa, marka wax tijaabo ah Puntland tijaabo ma aha. Puntland waa wax qabiil ku dhisan oo ilaa hadda beela ku yimaadeen
إلا هذا البيرو أي واعتبر يعني. واي اي ان ادي انا ما سنتي داوديال ان قرب كاسي في كوري دغال كلاس عارو ان حسره دك تاجن ان افضل مالمير سو دافين اركيني اي ولي با روح حل ولا اي هي ايتن ان ما بقولت كبدلان او ديبو اي اسكو سمينيو ان تستور كمان بقولت كاس انت وحن جانا رايي ني فكرين خلي وتان حتى وحن دونينا قرب كانو قدام بي او اه خطبه المدحوين حاسش محمود خطبه دير بي هي إن يربع لصوت جري أو دول نيو ذاك اللي هاللي يا أمني يا هرمرك يا عدالد حسي يا شيوح أو يربود لان كمي يلينو ما أقرانينو ما قادنينو إن قرار صوت كانوا عفرات انك سنة لصوت لافي وحي لديسي وبربرو حقان كأيان نطوص الله حالي هذا الذي سي أي كم تاي وام حيمد حوينو وحا أو أركو أو ديدين يحي ماشر بود لان أعرفتو فرقلين توصح يوار هي الدجال السياسي ديسن والوسو قاضي والله انا وحي لم قسم فعل حشق محمد بودلان ويقاني يقاني وحنا وحنا وقران كرا اقل كسرنا وكيلا وجوج بودلان حلما ان بودلان جوجا جوجل ويسوي يري كمو شيغين اسم بودلان والله كل مو شيغين واحد مود مدحينه مرك وكسباي جوجر واكي بالي كشري نيرو دليعي حدا واحد دليعي مامك بودلان يقلاسه كتشرع يا ان لباتن سافر على تنصر رجع احمد من الحين حشيق محمود مدام من الحين دلك ويهي شرف له ويهي وعفي عن ان وحياله وحجر متقن بروتوكول ك سياسه ديد حدو مدح بولن محلبان بولن جوجو مقدشو وزيرهوده اوديال دقن ولا حل لها ولا حاضر هذو قطر حدا عليسكي ولا يستا لا سعارو حدي هذا كان من الحين انا لايس كوبا سبعين فكان من الحين واحد مدة حرقوا في السياسه ديد واسكي سعيدين كدحيا إنه عليه كسارة هي مدحينه سي بوليتيكال أما يكون مدحينه هو مدحينه هذا الكيسو والدستوري دكتور اللي فاهمه مدحينه وحكوا الله يا واحد شرع عقوبية فكان مدحينه حل بارد بودا لا مو هذا قضايا الاستماع لا مو هذا ورب شو بودا كي بودا لا مو هذا أما صار كان عقلة دودي مدحوينا هي قارك مذا البولشة الصومالية ده كله المقدشو قبتي مدحوينه شيء وح خلاف سياسة هذين كيسن كل حين يصير يبودا شعبك بودا يدور ده الحين وركو ده بدأ sidoo oran kana khilaaf siyaasadeed ba ka dhaxay asagii markuu leeyahay kama dhaxayo haddana quite clear ay tahay in ay maragtay alla isku faraxsanayn sidee loo macneyn karaa waxa weey madaxweynuhu qaabku hadda reer buudla ula hadlay wuxuu tusaayay isaguna ka naxayo buudlan tahay meel example ah maamulada jira ee federaalka ah ay wax badan ku soo ceesheen madaxweynuhu inuu masjid maalin jimca ah inuu wax duuduub siyaasadeed haddu arrin iska duuduub ah wey marka lama garan karo ma toos wuxuu la hadlay maamulka waxay wadaan hadda ugu doobi baarlamaanka daando qodobkeena hore u ahaa ma waxaas uu u jeedaa in dalka qalaysa keenayaan ma wax isaga iyo siidir ka dhaxaya mise wax uu isagu si dawladno uu mas'uul ka yahay culays uu ka baqaya maadaama arrinta baydhabo ay dood badan ka taagan tahay oo ilaa hadda la xalin madaxweena inaga tuflo arko ma aanu inaga tuflo arko xasu sheekh waxyaalo badan oo aan kala oo falanqeyn ahaan inta ka falanqeyn jiro oo aan kale wax negative ka markasta madaxweynu mandate buu haysta negative ma wax kastoo sheega ma aha wax qatara madaxweynu cilmi haday jubbaland qatar ku jirto koonfur galbeed qatar ku jirto hirshabeen aan la hubin galmudug aan la hubin inuu buudlaan walaac ka qabo waa wax macquul ee qaabka dadku ku fahmi la waxeed ama inuu aqalka wakiilada la hadlo ama inuu xildhibaan la hadlo xaj aqalka sare marka hadda waxaad moodaa in warbaahinta bulshadu in fadhi ku dir u bedeshay markaa madaxweynaha haddaan uu kolley wax toos aan u sheegin waxa fiican inuu wax kasta uu ka aamus haddii kale wax toos ah sheego oo dee xildhibaanadii iyo dadkii mataqaana haldoorkoodii baa jooga siyaasadaha madaxweynuhu wax toos ah sheegaan bastuur madaxweynuhu wuxuu yidhi ma aqbalayno mana ogolaanayno 54 sano soo dhaafay budlaan wixii la dhisiyey in la burburiyo ma ogolaanayno arrinta dib u eegista dastuurka ayay daaran tahay inta aan anugu la socdo waxa kaloo madaxweynuhu intaas ku daray hoggaan kastana ee budlaan ayaan toos ula hadlayaa ayuu yidhi warkiisu waa cadli waxa weeye marka hore xaaladdu caadifad ma aha madaxweynuhu budlaan wuu garanayaa hadda waxa weeye ilaa dowladdii mataqaanaa 2000 carta ilaa process ka jira marxalad kasta oo soomaaliya soo marto ilaa hadda dowladda federaalka hal xarun ah oo dowladda federaalku ay leedahay budlaan kuma taalo problemu waxa weeye ilaa hadda dowladda federaalka ama xarun xabsi ha noqoto ama ha noqoto meel ay leedahay ma jirto
marka madaxweynuhu hadda waxa uu hadlay waa arrin siyaasadeed oo wejiyo badan leh. Marka arrinka falanqeynta waxaan aaminsanahay madaxweynaha in arrinta lagu eedeeyo oo loo arko wax falanqeynta lagu eedeeyo wax cabsi laga qaba wax weeye oo dadku ka hadlaan oo maanta wasiirkii raafinta Puntland baa si aan akhlaaq ahayn u hadlay oo aan fiicnayn odayaalba Puntland kasoo hadlay qaar baa mataqaana v o da dad wareysanaysay wixii wax madaxweynuhu dood wuxuu fadhi ku diru diyaariyey. Marka madaxweynuhu inuu iska ilaaliya xaaladda Soomaaliya waa xaalad xasarad bayna ku jirto. Maqaamka xamar dood badan baa ka taagan, dastuurka dooda baa ka taagan. Marka arrinta Puntland, reer Puntland bay u taallaa, madaxweynuhu reer Puntland wuxuu u hayo ee dooda federaalka u haysa baa inuu sheegaa. Hadduu ama aqal u dhisayo ama uu xabsi u dhisayo, madaxweynuhu waa inuu tustaa ama waa inuu madaxweynuhu keenaa wax uu kula hadlayo odayaal baa u jooga Puntland, xildhibaana u jooga. Aqal madaxweynuhu hadduu dadka la hadli lahaa macquul bay ahaan lahayd ilaa hadda wixii siyaasad ila muuqataa in habeenkii horena uu saa u hadlay haddana saa u hadlay Puntlandna ilaa hadda taagan tahay shirkii maamul goboleed kala soo qeybgelayno. Marka khilaafkani dadku waxay shay waxba ka jira kolley waxaa jira khilaaf ka dhexeeya Siciidan iyo Xasheekh kolley khilaaf soo jira min la qarin karaa jamaca madaxweynuhu dalka isaga madaxweyne ah loo dhaariyay loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni maamul goboleed ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya weeye. Inta saxaafadda wax la isku marinayo, hadalladan xarafta la isku marinayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu garowga ka dego uu la hadlo Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhaahdo walaalow, dadkan iyo dalkaana naga dhexeeya maxaynu ka wada shaqeyn karnaa, maxaynu isku haynaa, maxaa xalloona ah? Isagoo kama horreysa aan ku dhihi xildhibaano ka badan 40 xildhibaan ama 30 xildhibaan oo Puntland soo dhaweeyay xabar jooga, madaxweynuhu casho uma samayn, lama uu soo kulmin, arrimaha maamul goboleedka isku hayaan kama uu hadlin, odayaal baa jooga xamar jooga oo booqasho ku tago isima ah oo Islaam Bashiir baa ugu dambeeyay hadda dadkii booqday xamar ahaa ka mid ahaa. Marka waxa weeye madaxweynaha ilaa hadda ma hayno channel wanaagsan oo reer Puntland kula dhaqmayo oo ah duruufaha siyaasadeed ka jira iyo xaaladda ka jirta. Marka waxay moodaa in ilaa hadda waxaan u jeedaa Siciid Deni ilaa hadda wuu isxayiraya oo isagu wax badan kama uusan sheegin oo ah wixii dowladda federaalka waxaan isku haynaa arrimaha dastuurka sida maxkamadda sare ayaan isku haynaa, waxaan isku haynaa mataqaanaa arrimaha amnigaan isku haynaa, khayraadkaan isku haynaa. In madaxweynaha wax ka celinaya ma jiro, waasaa sheegtay, wasiiradiis wax ka celinaya ma jiro, wuxuu leeyahay mataqaanaa la taliyaha arrimaha maamul goboleed uu leeyahay. Marka hadda madaxweynuhu khudbaddii masaajid uu ka jeeday ilaa wax ku qasba la garan lahay waxa uu madaxweynuhu uu maskaxdiisa uga guuxayso oo culayskaas ah oo habeenkii la jeedinayay ilaa hadduu ka sheegi lahaa wareysiga oo muhiimka ahaa doorashada Puntland aad aan ugu walaacsanahay maadaama qadiyadda ay kacsan tahay mataqaanaa Soomaaliland iyo Puntland, qadiyadda ay kacsan tahay Sool, waxyaalo badan u banaanaa oo dadku ay fahmi kareen. Marka hadda waxaa la isweydiinayaa habeen kadib madaxweynaha maxaa keenay. Marka kolley waxaan rajeynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadaliis waa dastuuri, ma aha nin iska hadlaya, ma hadduu hadlayo waa inuu wax ummadda wax u tara uu ku hadlo wax khayr oo aan khilaaf keenin. Marka hadda arrinta khilaaf bay keento ah waxa weeye in hawadu la isku mariyo iyo in lagu kala fogaado, taasna maxay keenaysaa nimankii nabadda nolol meesha ka baxay ee Xasan ay sahiyeen taariikhda Xasan uu ku lahaa Puntland, khudbadihii uu ka hadli jiray, wuxuu dhamaa saxaafadda la keenaya. Marka Xasan wuxuu noqonayaa nin Puntland dembi ka galay oo maxaa ah war Puntland saasaale ku saysay waxay isku haysana waxay waxa ma isku haysid. Marka maamulka Xasan ee Puntland isku horkeenay, marka si Xasan uu aan wax kale loo soo kicikicin oo hadda arrimaha ugu badan ee ka mid tahay arrinta ree wasaaraha iyo qaabka taliyaasha ciidamada iyo qaabka ciidamada xarumaha tababarka ciidamada oo wax badan markii hore doorasho lagu wada heshiiyey balamaas wax soo kacay. Mastore, anagoo soo koobayn adoo aad iyo aad umahadsan boqolkiiba boqol. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri Soomaaliya heshiisa ayaa gundhigu ah dowladdiisa caalamkana heshiis lah, waan ognahay Axmed Madobe iyo Gado arrintoodii weli lama xalinin, Hir Shabeelle khilaaf siyaasadeed ayaa ka taagan dowladdii dhexe iyo Puntland waatan, xaaladda waan ognahay gobolka Sool ka taagan, howlo fara badan ayaa madaxweynaha ku furan marka la eego dagaalkii Al-Shabaab meeshuu maraya, deyn cafintii, dhammaystirkii dastuurkii, ma ku muuqataa inaan loo baahnayn haatan dowladdan curdanka oo sanadkii iminka u dhammaanayo inaysan marti gelin karinin intaas oo albaab oo ku furan loona baahan yahay in la isku soo aruuriyo maamul goboleedyada dowladda dhexe si madaxweynuhu danta guud markaas uu diiradda u saaro? Waxa weeye waxa loo baahan yahay madaxweynuhu
inuu degenaansho siyaasadeed abuuro oo ah tuul wuxuu haystaa, tuul uu ku shaqeeyo, wuxuu haystaa ogolayaal, golayaal sharci dejinuu haystaa uu ku shaqeeyo, wuxuu haystaa golayaal wasiiruu haystaa, wuxuu haystaa la taliyaal buu haystaa, wuxuu haystaa beeshii caalamku haystaa, wuxuu haystaa mataqaana waayo aragnimo iyo qaab. Marka madaxweyne hadduu waxa uu qalabku ku shaqeynaya hadduu casriyeysto oo uu ku shaqeeyo, waxyaala badan baa la xalin karaa. Hadda arrinta koonfur galbeed xildhibaanadoodii iyo wixii uu ka haystay meeshay ku dambeynsa iga muuqata aniga. Waxaad moodaa dadku waxay aad uga walaacsan yihiin mataqaana axmedow iyo safarka etoobiya uu ku tegey, dadku aad bay uga walaacsan yihiin, dadku waxay aad uga walaacsan yihiin mataqaana arrinta hadda galmudug oo waxba aan iska soo halqaadinba, oo ilaa hadda marxaladeeda aan waxba laga soo halqaadin, iyo dagaalada ka jira, arrinta Hirshabeel, arrinta jir. Marka madaxweynaha kolley arrinka falaal waxaan aaminsanahay markasta madaxda caalamku hogaamisaa way critic way abuuraan oo baarlamaanka hor yimaada. Maxaa lagu xaliyaa? Waxaa lagu xaliyaa institutionada jira xaliya oo mataqaana dadka ehelka u ah. Marka madaxweyne xasan waxaan jeclahay isagu waa ka miisaan culus yahay inta kale. Marka isagu waa inuu dulqaadka ugu inuu wax walba u dulqaataa oo meesha dambe istaaga si ay bulshadan u badbaado, dadka soo isugu soo dhawaadaan oo wax badan fiiriyaan. Saas aan aaminsanahay. Inuusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyay transfer galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsadaysaa, markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid kaliga ha isku diraysid lacagta. Waa sahal wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid wax lacag lagu saaranayo ma jirto. Intaad diraysid ayaad bixinaysaa barwaaqa waaye ammaano fudayd degdeg transfer galaxy fanuuse mujada ha mujada bishaaro bishaaro. Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iibay uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya, guryahan oo ah kuwa casriya isla markaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba iswiimin buurka u kala go'an ragga iyo dumarka, si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si inyar inyar iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac shirkadda Minara. Ma rabtay inaad lacag dirto iyada oo aan wax waqti ah kaa lumin? Ma dhibsanaysa inaad saf gasho si aadan uga daahin hawlihii aad qabsan lahayd? Ma jeclayd in aad ka daahin xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo mar walba? Ma kugu adkayd in gaarigaaga mar kasta uu dhex taagnaado waddooyinka ciriiriga iyo jaamka jira awgii? Hadday jawaabtaadu haa tahay hoo xalka fudud ee lacag dirista goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tahay, ku soo dhawow adeega mobileremit.com oo ay kuu keentay xawaaladda caalamiga ah ee Safari. Adeega mobileremit.com waa adeeg kuu sahlaya in lacagtaadu si sahal ah ku gaarto goobtii aad la rabtay. Waa adeeg mobile to mobile ah oo aad ka diri karto mobilkaaga gacanta kuna diri karto mid kale. Ogsoonow adeega mobileremit.com, wax ka yar daqiiqad ayaad ku diri kartaa lacagta ama lagugu soo diri karaa. Adeega mobileremit.com ee xawaaladda caalamiga ee Safari waxa uu meesha ka saarayaa inaad banaanka aado si aad lacag u soo xawisho. Adeegsiga adeega mobileremit.com waxa uu kaa saacidayaa inaad si fiican u gudato howlahaaga ama aad ku raaxaysato waqtigaaga.